علي جامع فارح علي بوريد وسيرك وسارة دا كلوميس يا خيرات كبدا وما انت حافيس كيسا مقالة دا هرقيسة اوو الرمي ورباهين تضلك يا وحا وشيق ان حكومة دا سومالي لان اي عدالة دا لاتيك سندون تو عدك ستوقو سشر عد رايس قضي دا اني كا كلوميسة توه حيبها يا بدا سومالي لان وحانا وسيرك كلوميس وقو وحبا كمتشيران كتل مامي warar lagu qoray warbaahinta qaar oo sheegay in habacsanaan maamulka ay ka dhex jirto wasaaradda kalluumeysiga ciidamada xeebaha badda Soomaaliland sawirinta ka hadlayeen waxa uu yiri ciidankeenu ma xijoogan xeebaha meelaha ay ku leeyihiin mark saldhigada ay ku leeyihiin halkaas laga diyaariyaa markaas aagii hadba ee wax lagu sheego ama lagu ogaado inay la soo galay baa loo hawlgeliya kadib wixii soo qabtaana markaas sharciga la waafajiyaa de wixii dambi galayna maartay dambiga la mariya sidaas marka hawlgalku isaga joogtay yahay uu sanahayn mar meel xiran oo deed ee nuxuu ahaay wadada ama hargeysa soo gashay ama ka baxdo baabuurki soo galba askarigu eegayo maaha marka de waa joogtay noqonaysa hawl badan bayna noqonaysa mar walba in ciidanka badda ku jiro mar walba in maartay wararka lala socdo mar walba in sahan jiro marka waa hawl culus oo hawsha ilaalinta baddu saxaafaddan wax badan bay iska qortaa ayay hubsan waa fiican tahay qofka wax qoraya ama cid wax ka sheegaya inuu xaqiiqda ah uu ku saleeyo oo qoro wax khilaaf oo wasaaradda iyo ciidanka ka dhexeeyaana ma jiraan way wada shaqeeyaan sidii loogu talagalay bayna wada shaqeeyaan wax mashaakil oo meesha jiraana ma jiraan waxaa kale uu wasiirku ummadda u diray fariin ku saabsan sidii khayraadka badda Soomaaliland looga faa'iideysan lahaa in badda la galo oo waxa ku jira waa wax iska diyaara macdan la qodayna maaha batrool la doonayna maaha xariga inaan qaato un baa ka xiga inaad muxuu ahaay 20 inaan shaqo geliso laash u sameeyso ama laba laash tii saartoba baa ka xiga ninkii lacag haysta kii kale xog isku la soo bixi kara marka inaynu badeena aynu ku u dhaqaaqno seen xog la soo bixin ugana faa'iideysan lahayn marka waxaan leeyahay runtii aynu ku baraarugno sidii aynu kula soo bixi lahayn khayraadka badda ku jira oo aan ahayn mid iska joogta ah oo iska fadhiyaya oo iska maaragtay sidii khasnad ku xiraysan xilli walba kalluunka nooc baa maraya xilli walba nooc baa maraya nooc baa jooga nooc baa guuraya nooc baa si buu maaragtay waqti buu leeyahay marka in laga faa'iideysto intaasaan dadkana ku borinaynaa